kulanti wacan oo wanaagsanta odayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah shirweynihii la qorsheeyey inuu dhex maro dowladda Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada oo qarka u saaran inuu fashilmo kadib markii uu sii xoogaysay khilaafka filo Soomaaliya kala dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, beesha caalamka oo si buuxda u taageertay muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Farmaajo iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Puntland oo ku goodisay inay ka guayso Soomaaliya kadib matalaadii gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare ee Soomaaliya. Taiwan oo shixnad gargaara ka dejisay magaalada Hargeysa, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo ka mahadceliyey madasha xisbiyada qaran oo dalbaday in la kala diro guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Iiraan oo markii ugu horreysay qirtay in dalkiisu uu wajahayo sanadkii ugu adkaa taariikhda cusub ee dalkaasi Iiraan, iyo hogaamiyihii mucaaridka ee dalka Malawi oo loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awood leh yiraahdo. U diyaar garowba saaxiibyaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusna haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka leh ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online ku siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasus say qibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahinta dheer kale xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah wicitaanada lambaradani, waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV. Shirweynihii la qorsheynayay inuu dhex maro mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa u muuqda mid burburaya kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka filo Soomaaliya kala dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka, iyadoo horeyba ay u sii jireen qeylandhaan iyo codsiyo ka imaanayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan in baarlamaanku uu joojiyo xeerarka iyo sharciyada maalmihii lasoo dhaafay. Faya horyaalay baarlamaanka dalka isla markaana ay sida degdeg ah ku ansixiyeen ayaa waxaa mar kale xiisada hawada geliyay xeerkii ugu dambeeyay ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu meel mariyay, kaasoo ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee dalka. Ansixinta xeerkaasi ay meel mariyeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sii kala fogeeyay madaxda filo Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, oo 22-kii bishan ay ku kulmay aaladda internetka laguna ballamay kulanka fulka foola oo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankii 22-kii bishani madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayay isla garteen in dib loo dhigo ka doodista iyo ansixinta xeerarka horyaalla baarlamaanka dowladda. Waxaana intii uu socday kulankaasi internetka, madaxweyne Farmaajo loo xil saaray inuu hakiyo doodaha saddexda xeer ee horyaalla baarlamaanka dalka. Sidoo kale qodobada ay dalbadeen madaxda dowlad goboleedyada ee la isla gartay waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, oo ugu dambeyntii guddoomiye Xaliima Yare ay ku cilaamisay xilliga ugu habboon ee ay qabsoomi karaan doorashooyinka Soomaaliya iyo nooca ay u dhacayaan. Tallaabadaasi oo mar kale dhabaha u xaartay inay sii kala fogaadaan mas-uuliyiinta filo Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu siyaasad ahaan ka
aragtay duwan masuuliyiinta dawladda isla markaana ka soo horjeeday dhamaan baarimaha socda warar soo baxay haatan waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland saacadaha soo socda ay diyaarinayaan go'aan wada jira way ka soo saaraan hadalkii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ayaan sixinta xeerarkan loo horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya waxaana suurtagal ah in go'aankooda ay ku qaadacaan kulankii lagu ballamay ee madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada waxaana durbadiiba soo baxay baaqyo iyo mucaarado laga horgeynayo go'aankii baarlamaanka dalka oo markaasii ku ansixiyay matalada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Soomaaliya kuwaas oo ay wadaan xildhibaano ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubaland taasoo muujinaysa in arqalad ama ay adkaan doonto inuu qabsoomo shirweynaha uu ilaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isla markaana la filayay inay ka soo qayb galaan dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya xildhibaano ka tirsan gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isla markaana deegaan doorashadoodu ay tahay maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa buuq iyo fowdo ka dhex sameeyay markii ay socotay u codaynta xeerka xaqsiinta gobolka Banaadir kaasoo ugu dambeyntii looga guuleystay isla markaana 142 ka mid ah mudanayaasha ay ogolaadeen in 13 xubnood oo gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare ee dalka waxaana qubaradu ay sheegayaan in arrintani ay halkeedii hore ku xirin doonto khilaafkii maamulada Puntland iyo Jubaland kala dhexeeya masuuliyiinta filo Soomaaliya kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay u muuqday in ay intii hore iskaga soo dhawaadeen kadib markii dawladdu ay madaxweynuhu aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland laakiinse ay muddoxireedkiisa ka dhigtay mid ku meel gaar ah waa tahay saaxiibyaal wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan qaramada midoobay iyo dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray hannaanka doorasho ee ay soo bandhigeen guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo ay hogaminayso Marwa Xaliima Yare kaas oo lagu gaarayo doorashooyinka tooska ah ee Soomaaliya laga bilaabo bisha Maarso ee sanadka soo aadan qaramada midoobay ayaa dhinacyada Soomaaliya ku boorisay in la yeesho wadatashi dhexmara hogamiyasha siyaasadda si loo tiigsado wadar ogol sidii horey loogu sii dhaqaaqi lahaa iyadoona dalbatay in la xoojiyo shirarka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya qoraalka ka soo baxay qaramada midoobay waxaa lagu sheegay in ay taageersan yihiin hadalkii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan ay ka horsheegtay baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ay ku soo bandhigtay ciqaabka loo qabanayo doorashooyinka Soomaaliya iyo xilliga ay dhacayaan dhinaca kale wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka isagoo ku adkeeyay baahida loo qabo is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan mabaadiida la isku raacay in la furo saaxada siyaasadda laga soo bilaabo min xulasho ilaa doorashooyin hufan oo waqtigooda ku dhaca wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hawl wanaagsan ay qabatay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka isla markaana ay tahay inay sii xoojiso dadaallada dalka looga qabanayo doorashooyin hufan hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa xilli gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yare ay baarlamaanka ka horjeedisay dhawaan warbixinta doorashada 2020-2021 taas oo ahayd khudbad aad looga dhul sugayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Xaliima Yare ayaa caddeysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahooda laga bilaabayo bisha Julaay 2020 ilaa Agoosto 2021 waxay sheegtay doorashada nooca diiwaangelinta inaysan qabsoomi karin bisha Noofembar ee sanadkan oo ah xilliga baarlamaanka waqtigiisu uu ku egyahay waxaana durbadiiba ka gadaal hadalka gudoomiyaha gudiga madaxa banaan soo baxayay dhaleecayn ay u jeedinayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya taasoo ku aadanayd inay goobta kaga dhawaaqday muddo koror si ay muddo badan ka digayeen laakiinse qorshaha gudiga madaxa banaan ayaa u muuqda mid haatan helay taageero xooggan maadaama qaramada midoobay iyo dalalka danaya arrimaha Soomaaliyaba ay ku tilmaameen go'aan wanaagsan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee
dowlad goboleedka Puntland oo ka arooday go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay u ansixiyeen gobolka Banaadir inuu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee dalka ayaa sheegay in ay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daniya in ay ku dhawaaqdo goon isku taag isla markaana ay ka madax banaanadaan Soomaaliya inteeda kale hadalladani xanafta leh ee ka soo yeeray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka soo jeeda maamulka Puntland oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen isku day ay ku doonayeen in ay meesha uga saaraan xeerka markaas lagu xaqsinayo gobolka Banaadir isla markaana xubnaha cusub loogu soo darayo aqalka sare xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen qaarkood in markii hore magaalada Muqdisho ay u aqoonsanaayeen goob dadka lagu dilo laguna dhaco hase yeeshee haatan ay noqotay mid sharcigana lagu dhaco sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxay sheegeen in dhammaan xeerarkii ay ansixiyeen gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aysan hal mid ka aqoonsan waxaana ay sheegeen in Puntland ay tashan doonto isla markaana ay soo saari doonto go'aan masiir iyo way kaga tashanayso magaalada Muqdisho xildhibaano badan oo ka hadlay kulankan ka dhacay magaalada Garoowe qaarkood waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed balse ay u muuqato mid dad gaar ay xigsanayaan waxaana ay ku eedeeyeen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada Galmudug Hirshabeelle iyo fur galbeed inay faquuqayaan maamulada Puntland iyo Jubaland isla markaana ay ugu caga jugleynayaan magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa yiri ma haysana dawladda dhexe oo kaliya waxa arintani qayb ka ah maamulada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyagu isxijinaya magaalada Muqdisho isla markaana ka ciirsanaya maamulada Puntland iyo Jubaland golaha wakiilada ee Puntland waxay isku raaceen inay soo saari doonaan go'aan degdeg ah oo ku saabsan san waxa laga yeelayay xeerarka uu meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo aysan Puntland aqoonsanayn isla markaana iyaga lidi kuwaas sida ay sheegeen sidoo kale xildhibaano goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay jiraan xildhibaano loo soo diray fariimaha jabaada kuwaas oo ah kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Puntland ee jooga magaalada Muqdisho waxaana ay sheegeen in la dabagali doono oo aan laga hareynin cidii soo dirtay fariimahaasi hanjabaada maamulka Taiwan waxa uu soo gaarsiiyay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland shixnad gargaar caafimaad iyaduna agabkaasi caafimaad ay ku jireen laba mishiin oo ah kuwa lagu baaro safmarka COVID-19 ee loo yaqaano PCR-ka waxaana gargaarkaasi xukuumadda Taiwan kala wareegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Faratoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Taiwan ay uga mahadcelinayaan garab istaag ay u muujisay Soomaaliland isla markaana ay ugu soo dhiibtay qalabka looga hortagayo safmarka COVID-19 way ka mid yihiin mishiinada muhiimka ah ee lagu ogaado qofka qaba xanuunkaasi dhanka kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland in iyagu ay codsi u direen maamulka Taiwan isla markaana ay ka dalbadeen in laga caawiyo sidii ay Soomaaliland ula dagaalamay lahayd safmarka COVID-19 wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Faratoon waxa uu si buuxda ugu mahadceliyay maamulka Taiwan oo uu sheegay in gargaarkoodu ku soo aaday xilli muhiim ah waxaana wasiirku isla goobtaasi u kula wareejiyay qalabkaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo gudiga ka hortaga COVID-19 ee Soomaaliland waxaana goobta uu ka cadeeyay in qalabkani uu yahay mid wax weyn ka tari doona baahida ka jirtay deegaanada Soomaaliland ee ku aadan qaabka loola dagaalamayo safmarka COVID-19 waxaa sidoo kale qalabkaasi qayb ka ahaa nigaxa afka lagu jeebto ee lagu iyo neefta ka tagaysa qofka iyo sidoo kale antiviruska looga hortago safmarkaasi waa hagaag saaxiibyaal wararka Gara TV ayaa la socotaan madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyana waxay ugu baaqeen inay iscazilaan dhammaanba xubnaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya way sheegeen inay ku guuldareysteen inay qabtaan shaqadoodii gudoomiyaha gudigaasi madaxa banaan ee doorashooyinka Xalimayareya waxay si degdeg
xiliga uga codsadeen inay xilka iskaga tagto kadib markii ay sheegeen inay ku fashilantay shaqadii loo igmaday qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yiri madasha xisbiyada qaran waxay cadeynaysaa in hadaljeedinta gudiga doorashooyinka ee 27kii bisha 6aad 2020ka golaha shacabka ay ahayd inaysan qaban karin doorasho waqtigeeda ku dhacda uu xambaarsan yahay oo kaliya hadafkii ahaa muddo kororsiga ee gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo hoggaanka sare ee dalku ay ka wada shaqeynayeen muddooyinkii dambe oo ayna madasha xisbiyada qaran ka digtay jahwareerka ka dhalan kale furuntiisa madashu waxay sheegtay in gudiga doorashooyinka aysan ahayn dhexdhexaad madax banaan sida dastuur ku siiyay ayna ku milmeen hoggaanka dalka kalana shaqeynayaan muddo dheeraysi ka baxsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee u yaala dalka Soomaaliya ayay ku yiraahdeen qoraalkooda war saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxa ay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ugu baaqeen inay iscasilaan tiyo ay jirto inaan gabi ahaanba lagu soo hadal qaadin go'aankii baarlamaanku ay ku ansixiyeen matalada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare madashu waxay ku baaqaysaa in gudiga madaxa banaan ee doorashooyinku maantood iscasilaan mar haddii ay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo saamilayda siyaasadeed ayna caddaatay in ay ku milmeen hoggaanka dalka islamarkaana ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo cood kuna dhacda waqtigii dii uu asteeyay dastuurka dalka madasha ayaa sidoo kale sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya madasha xisbiyada qaran ee dalka way hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed islamarkaana haatan doonaya inay mar kale u tartamaan doorashooyinka Soomaaliya muddo xileedka soo socda ayaa qoraalkooda ku sheegay inay ku wargelinayaan hoggaanka dowladda dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaysa geedi socodka siyaasadda Soomaaliyeed in aan la aqbali karin muddo dheeraysi aan sharci ahayn sidaa darteedna wixii dhibaato ama dib u dhac oo dalka ka soo gaara ka tallaabsiga tasuurka dalka iyo isku dhajinta kursiga waxa mas'uuliyadeeda qaadi doono hoggaanka sare ee dalka ayaa lagu yiri qoraalka ma ahan markii ugu horeysay oo qoraal noocan ay soo saaraan hoggaanka madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya isla markaana ay kaga digayaan muddo kororsiga waxaana sii kordhaya walaaca ay qabaan saamilayda siyaasadda ee dalka gaar ahaan mucaaradka isla markaana ay kaga shaki qabaan in mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka ay doonayaan ama ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacda madaxweynaha waddanka Iran Xasan Ruuxaani ayaa markii ugu horeysay qirtay dhibaatooyin adag oo wajahayo dalkiisa Iran waxa uu sheegay in dalkiisu uu wajahayo sanadkii ugu adkaa ee taariikhda dhow ee Iran sababtoo ah cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee ay ku soo rogtay dowladda Mareykanka waxa uu sii darsamay safmarka COVID-19 oo isaguna gaadaha ku qaatay dalka Iran xaaladda adag ee uu keenay caabuqa coronaviruska ayaa sii xumaysay dhibaatadii dhaqaale ee dalkaasi kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2018-dii quwadaha dunidu ay la galeen dalka Iran uuna dib ugu soo rogay cunaqabataynti saarnay dalkaasi Iran isniintii lasoo dhaafay lacagta Iran waxa ay gaartay heerkeedii ugu hooseeyay abid marka loo eego doolarka dalka Mareykanka waxa uu ahaa sanadkii ugu adkaa sababtoo ah cadaadiska dhaqaale ee cadowga iyo caabuqa COVID-19 ayuu Ruuxaani ku sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka qaranka ee dalka Iran cadaadiska dhaqaale ee nagu bilowday 2018-dii ayaa kordhay maantana cadaadiskii ugu adkaa ee saaran waddankeena qaaliga ah ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweyne Ruuxaani Iran ayaa la kulantay laba kacleynta kiisaska COVID-19 iyo dadka u geeriyo daba tan iyo markii ay xukuumadu bartamaha bishii Abriil qafiifisay xayiraadihii la soo rogay ee ku saabsanaa xakamaynta safmarkaasi oo markii hore si xawli ah uga dilaacay dalka Iran
tirada maalinlaha ah ee dadka u dhimanaya COVID-19 ayaa dhawaan kor u dhaaftay 100 qof, taas oo ahayd markii ugu horeysay ee 2 bilood gudahood ay tirada dhimashadu maalinlaha si heerkaasi ah u gaarto. 2489 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ayaa laga diiwaan geliyay dalka Iran 24 saac ee la soo dhaafay, taas oo tirada guud ee kiisaska Iran ka dhigaysa 2,206,609. Sida ay telefishinka dowladda u sheegtay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iran, inkastoo dowladda Iran ay kala mid tahay dalalka dunida safmarka COVID-19, waxaa dalkeeda u weheliyay cunaqabateyntii ugu adkayd abid oo ku soo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana Iran ku adag in ay dalalka caalamka ka soo iibsato dawooyin, iyadoo dhanka kalena ay adag tahay in shirkadaha waaweyn ay diyuuraadkooda u diraan magaalada Tehran, kuwaasi oo lugaha la galaya cunaqabateynta dowladda Mareykanka. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Malawi, ninka lagu magacaabo Lazarus Jakwera, ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Malawi kadib markii Sabtidii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ku celiska ahayd ee ka qabsantay dalkaasi Malawi. Guushaydu waxay guul u tahay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, ayuu yiri Jakwera oo hadlayay kadib guushiisa, taasoo dhalisay dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay guud ahaanba dalkaasi Malawi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaas ku dhanaatan iyo kulanti dambe. Nabadgelyo.